baraha bulshada waxa haystay ilaa xalay war uu soo qoray ama go'aan uu gaaray madaxweyne Trump isagoo oo sheegay Soomaalida Minnesota ku nool in TPS-ka oo ah temporary protected status-ka dadkii haystay ee laga joojin doono haddaba umuurahan oo qof kasta meel gooni ah ula kacay siyaabo kala duwan looga falceliyay dadyow kala duwan oo ku nool gobolka Minnesota oo mansabiyo kala duwan haystaana ay ka hadleen waxaan doonayaa maanta inaanu ku wada falanqeyno halkani bulshadana uu u cadeeyo sharci ahaan waxa ay tahay go'aankaas ama qoraalkaas Twitterkiisa soo dhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in uu inoo cadeeyo maanta inooga sheekeeyana qareen Cabdiqani Jabane oo ah immigration lawyer sidoo kalena takhaasuskiisu yahay criminal law Cabdiqani sharaf bay maanta noo tahay barnaamijkan qoseeya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota inay maanta aad noo cadeysid oo bal aad noo sheegtid dad badan baa naxsan oo aan ilaa xalay seexan TPS ta uu soo qoray Trump inuu joojinayo waxa ay tahay aad baa mahadsan tahay waa runta argagax weyn bay abuurtay Trump tweet-kan uu soo qoray uu leeyahay effective immediately si dhaqso ah baa waxaan uga joojiyay TPS-ka Soomaalidii marka arintaasi argagax badan bay abuurtay waxay abuurtay walwal iyo confusion like wareer tira badan waxa ay ka dhigan tahay marka waan u gudageli doonaa laakiin TPS-ku guud ahaan waxa weeyaan waa sharci ku meel gaar ah temporary protected status oo Soomaalidan u furnaa xilli dheer Soomaalida hadda haysata oo ku joogto ku shaqaysata ku safarta in ay gaarayso dhowr boqol oo Soomaali ah marka hadii laga joojiyo ay run noqoto waxa weeye waa dib aad u soo kordhay Soomaalida haysata TPS-ta TPS-tu way caawin jirtay ma dadka Mareykanka hadda soo galay ee loo yaqaan dadka kabood bay caawin jirtay mise waxa jira dad kala duwan oo sharci la'aan ahaa oo Mareykanka muddo joogo iyaga laftigooda haystay marka TPS-ta waxa Soomaalida loo designate gareeyay dagaaladii sokay Soomaali markay dhaceen 1991 marka inta badana dad waxa jiray Mareykanka ku noolaa oo Soomaali ah oo sharci oo xitaa carruur ku dhalay carruur si dhaleen oo sharciyadii kale ay qaadan lahaayeen loo diiday laakiin sharcigan 18 biloodba loo cusboonaysiin jiray oo haystay marka ku dhawaaqan madaxweynuhu ku dhawaaqay